أهلا بكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسو دواد برامج كحوكتا وحيدين ورما يا شاشة اس بي اس يد كداوانيسان قodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya qaybteeda 6aad oo dhageysatay dacwad loo haysto 6 askari oo iibsaday sida la sheegay qasnad hub ah oo ay dawladdu leedahay garoon laga dhagax dhigay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay in loo wareejin doono kan aadan caade oo muran badani uu ka dhashay iyo madaxweyne ku xigeenka Shabeelle Cali Gudlaabe Xuseen oo ka hadlay gudoomiye xilka laga qaaday ee degmada Buulaay Cabdul Casiis Duurow oo sheegay in uu weysan yahay cid uu ku wareejiyay xilkii gudoomiyenimo xaaladda Buulayna ay sidaas u qarsan tahay dawladda federaalka ayuu qaylidaan u jeediyay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay maanta Muqdisho ka daafurtay barnaamij markaasi loogu ololeynayo sidii dastuurka loo fahansiin lahaa bulshada saxafiyiintana dabcan qayb ay ka yihiin sidoo kale waxaad ku maqli doontaan waaxda bilic soo celinta gobolka Banaadir oo qalab ku wareejisa ilaa 3 degmo oo ku yaala gobolka Banaadir qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan mar kale u diyaar garooba barnaamijka aniga shaashada idin waramaya aan ku bilaabay sida hordhaca barnaamijka baad ku daawanayseen aqyaarey gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Buulaay Cabdul Casiis Duurow ayaa sheegay in uu weysan yahay cid uu ku wareejiyay xilkaasi muddo ku dhaw 4 bilood degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan waxay ahayd mid xaaladeedu allow sahal tahay banaan baxyo looga soo horjeedo madaxweynaha talada Hiirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka dhacay qudaysa madaxweynaha oo ka hadlay Buulaay waxa uu sheegay inay ku fashilmeen siyaasadda gobolka ama tan degmada Buulaburde waxaana maara loo waayay xalinta khilaafaad ka dhashay xilka qaadistii Cabdul Casiis Duurow haddaba Cabdul Casiis Duurow ayaa qadka telefoonka ku jira xilligan waxaana weydiin doonaa su'aalo la xiriira qalalaasahaasi bal ugu horeyn gudoomiye soo dhawow muddadii xilka laga qaaday ilaa iyo hadda degmada Buulaburde xaaladeedu way qasan tahay maxay tahay halkay sartu ka qurantay xaaladda Buulaburde hadda way degan tahay dibka ugu weyn wuxuu yahay ka jira muddo bishii shaqadeeda sano malaynaa maanta ku tahay Buulaburde iyadoo degan oo siyaasiyan iyo bulshada u degan sababta go'doon ka badan aan sabin ayaa faragelin Shabeelle ka timid ugu dambeyntii waxaa yimid madaxweynihii wasiirka arrimaha gudaha muddo bil 2 bilood kullu joogay intuba way ku fashilmeen waxa lana way ku waayeen madaxweynaha afkiisa ku tirtay waa ku fashilanay sidaa daraadeed reer Buulaburde shaki waa galay dawlad la'aana waxaan xaq u leenahay marka maadaama isbeedkii oo ku fashilmay sheegayna inuu ku fashilmay xaqnaan u leenahay dastuurina ay tahay in aan u baahno sida ugu dhaqsiyaha badan
badan dowladda dhexe ee waddanka mas-uulka ka ah waxaan codsanaynaa doona jeedinaynaa afartii sita gudahood buulo burte in shakiga laga saaro reer buulo burte ay helaan dowlad waxaan hoos joognaa dowladda dhexe laakiin weynaha kuu ka yahay ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada xildhibaanada sida ugu dhaqsiyaha badan reer buulo burte inay helaan dowladda dhexe waana xaq dastuuri ah haddii degmo weyso cadaalad iyo state haday weyso inay heer qaran aado xaqaan u leenahay waayahay adiga wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa xilka kaa qaaday madaxweynahana waa uu ku raacay xilka qaadistii ee lagugu sameeyay marka haddii aad xilka wareejiso maxaa ku soo gaaraya maadaama markii hore lagu magacaabay haddana xilka laga qaaday walaalo midda dhamay beeshaaba taase waaba intaaba waxay beeshay waxaan ku wareejiyaan laahay anigu ma diidin waa laga qaadi karaa awalna waa laysoo magacaabay laakiin qofkan ku wareejinaan weynay wasiirkana waa keeni weynay yidhahdeen madaxweynaha sidoo kale marka yaan ku wareejinaa arrintii marka dhibaatadaasaa taagan cilada ugu weyn halkaasay ka timid reer buuliburta way hagaagsanaayeen haddana way isla joogaan laakiin isbedelka iyagoo ay sameeyeen sida dastuuriga oo sharciga ah inay kala wareejintii sameeyaan keenaan mas-uulkii ay magacaabeen si dadku ay u daba istaagaan taasi waa sameyn waayeen fawdana meesha lagama ogolaan karo hagaag maxaa ka jira wararka sheegaya in gudoomiye aad samaysatay ciidan adiga ku gaara oo adiga ka amar qaata magaalada aad ka samaysatay odayaal adiga ku taabacsan banaanbaxyo looga soo horjeeda madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahana aad ka abaabushay magaalada oo arrimahaas ayaa lagugu eedeynaya maxaad uga jawaabaysaa wax ka jira malahan hadday cadaatane dambigeeda anaa qaadanayo laakiin maaha in la rabto madaxweynaha saa afkiisa ku sheegay inuu fashilmay waa Hirshabelle waxa kuma qaasatan buulo kurtu ka soo jeedaa weli dhaqan gelinin asagoo meeshii ayadoo maamul aanan ka tegin dadkii ayagoo walaalaha asoona ka tegin inuu iska tago taasoo cadaynaysa magaalada asaga uu ka dhashay marka waxaa igula rafan aniga madaxweyne ii yeeray oo ii yidhi waa kanaayo wareeji ma arag wasiirka ma arag ilaa hadda waxaan u taagannahay laba qodob shaqadii inaan wadno ummadda hadde mas-uulahaan ma soconaysa fawdana looma baahno suuragalna ma aha iyo in la keeno wixii ay sheegeen labadiiba waa laga waa Hirshabelle sidaas daraaddeed dowladda dhexe ugu yeelanaynaa midna caqligaba ma ogola sharciga warkiisa badaa maanta anigu inaan sameeyo sida ay sheegayso abaabul ciidan iyo odayaal gaara iyo waxaas wax shaqaynaa ma aha golibuurta waa lasoo wixi karaa way joogaan ma dhimanin marka waxaas waa ka qayb qaadan adiga hadda dambi dad leeyihiin saxafii baa taa waayahay madaxweyne waane buulay ayuu yimid wasiirka arrimaha gudahana waa yimid odayaal ay la kulmeen siyaasiyiin ay la kulmeen adigu ma kulanteen intii uu joogay madaxweynaha ama wasiirka buulay miyaad ku kulanteen oo aad ka wada hadasheen arrimahan khilaafka dhaliyay ee xilka qaadistaadii daba taalla anigu madaxweyne inuu yimid waan ogaa waana maqlay laakiin madaxweyne ii yeero oo iima u yidhaahdo ma arag ama gudoomiyaha loo yeero yidhaahdo iima u yidhaahdo ma arag madaxweyne wax ii dira ma arag madaxweyne wax iga wareejiye ma arag wasiirkana sidoo kale waa ma faham waayahay buulay xaaladeedu waynu wada ognahay muddo maamul ma lahan shacabku way jah wareersan yihiin meelay u dhaqaaqaanna way laayihiin isku tuurtuur ayaana jira adigu hadda madaxweynaad ku eedayne madaxweynaha kugu eedayna wasiirkeedu kugu eedayna shacabkii madaxweynaha ku eeday isku tuurtuurun baa jira ugu dambeyn maxaad u rajeynaysaa buulay waxaan u rajeynaynaa inay dowladda hesho dowladda dhexe hesho buulay khayr aan u rajeynayaa gobolay ku jirtay dhibaato corruptionka lakama kacdo dowladda dhexe ha timaado oo inay dowlad dalku leeyahay burubuta ha aragto dowladda dhexe ha timaado annagu afkiisa kama keenin madaxweyneheena asagaa halkan ku khudbeeyey waan ku fashilanay wasiirkuna asoo loo bilojoogo uu iska tegey ayuu sideedia suuragalna maaha arrinta arrin la aqbali karo maaha waxaan xaq u leenahay inaan u gudubno dowladda dhexe aan loo timaado waa hagaag daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta telefishinku waa SBS
aniguna waxaan hay shaasha waxaa qadka telefoonka ku jiray oo aad codkiisa sii maqlayseen Cabdulcasiis Duurow gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Buula Burde dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka codsaday in arrimaha Buula ay soo farageliso maadaama xal loo waayay Buula Burde iyo khilaafaadka ka taagan wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafurtay olole lagu wacyigelinayo dadka ka qayb sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka muddo 3 maalmood ayuu ka socon doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaana la sheegay in guud ahaan dalka oo dhan barnaamijkani la gaarsiin doono 3 maalmood ee Muqdisho ka socda waxaa ka qayb qaadan doona ururada bulshada rayidka oo saxaafadu ay qayb ka yihiin dhalinyaradana xoogga lagu saarayo haddaba wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyay ujeedada ololahan waxaana uu dhiirigelin u jeediyay ka soo qaybgalayaasha dhammaan bulshooyinka qaybaheeda kala duwan oo siyaabo kala duwan u dareynaya dibogista dastuurka dadka naafada ahi waxay rabaan inay ka arkaan xuquuq inay ku leeyihiin dastuurka dhalinyaradu waxay rabtaa inay hubiso inay xuquuqdoodii lagu kaafinayo xagga dastuurka haweenku sidoo kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay annagoo markaa taa ka duulaynaa wasaarad ahaan waxay nala ahaatay inaanu olole bilowno annagoo kaashanayna guddiyadana olole wacyigelin oo dadweynaha bilowno dadkeenu dee dalkoo dhan buu ku dhaqan yahay dabaddana wuu ku dhaqan yahay marka waxaanu rabnaa aalado iyo taba kala duwan inaanu wacyigelinta u socno Saalax Axmed Jaamac wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka waramayay markaasi olole dastuurka looga hadlayo oo maanta Muqdisho ka furmay muddo 3 maalin socon doona gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay ka gadaal shirka makal fadhiga 15aad ee baarlamaanada midowga islaamka oo ku soo gabagaboobay magaalada Ouagadougou ee dalka Burkina Faso markii uu soo idlaaday shirkaasi waxaa gegida diyaaradaha ee Burkina Faso ka soo sabootiyay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso waxaana gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu uga mahadceliyay deegiisa Burkina Faso sidii soo dhaweynta lahayd ee uu qaabilay muddadii uu ku sugnaa Burkina Faso dhinaca kalena waxa uu u soo ambaxay dalkeena Soomaaliya Muqdisho ayuu maanta soo gaaray gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport waxa uga hortagay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasi oo soo dhaweyn diran ugu sameeyay gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde oo markaasi uu ka soo degay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaana la rajaynayaa in markaasi uu gudagali doono howlihiisii shaqo ee ka saarnaa waajibaadka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 6aad ayaa maanta u fariisatay dacwad ciqaabeed loo haysto ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo lagu eedeeyay inay iibsadeen qasnad hub ah oo ay dawladdu lahayd gudoomiyaha maxkamadda darajada 1aad ee ciidamada qalabka sida qaybta 6aad gaashaanle dhexe Abshir Maxamed Aadan ayaa ka hor aqriyay maxkamadda qiraalka eedeysanayaasha iyo waliba marqaatiyada markaasi ku cadeynaya eedahan loo haysto sanaha koowaad waxaa si gaar ah lagu eedeynayaa in aad ka gaday 400 xabo oo beeke ama oo aad ku qarisay bac madow nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Qalinle eedeysanaha labaad waxaa si gaar ah lagu eedeynayaa in aad gaariga dushiisa ku soo rartay caws isla markaana ku qarisay cawskaas sanduuqa rasaasta gelisayna meel hoose ee baabuurka dhexdiisa eedeysanaha saddexaad adna waxaa lagugu eedeynayaa in aad fududaysay kana qayb qaadatay
khiyaanada lagu xaday sanduuqa rasaasta waxna ka ogeyd markii suuqa cirtoogta la geynayay. intaasi kadib waxaa la guda galay dhageysiga dacwadda labada dhinacyada oo la dhageystay qareemo u doodayay markaasi eedeysanayaashan lixda ah balse maxkamadda ayaa dhageysiga kadib ku dhawaaqday in markaasi dib la isugu soo laaban doono. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 6aad gaashaanle dhexe abshir maxamed aadan ayaa sheegay in garnaqa ama kiiskan dacwadiisa dib la isugu soo laaban doono. garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah cadow xirow xasan maxamed nuur, cabdiqaadir cali maxamed, yuusuf cabdi idriis, cabdinuur isaaq cali kuulow, jamaal cali maxamuud. intaas ayuu ku egyahay. maxkamadduna waa kiiska way soo gabagabaysay. wixii go-aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. agaasimaha waaxda bilic soo celinta iyo nadaafadda maamulka gobolka banaadir sharmaarke cadow tuuryare ayaa qalab nadaafadeed ku wareejiyay degmooyinka cabdulcasiis, xamar jajab iyo yaaqshid. qalabkan ayaa ujeedada lagu wareejiyay ay tahay muujinta bilicda magaalada muqdisho ee caasimada dalkeena iyo ilaalinta nadaafadda si loo helo bulsho wada caafimaad qabta. waxaana markii uu wareejiyay qalabkaasi uu ka waramay ujeedada maamulka gobolka banaadir uu ka leeyahay qalabkan lagu wareejiyay degmooyinka aan soo xusay ee gobolka banaadir. waxaa mahad iskale ilaahay inoo suurtageliyay inaan halkan isugu nimaano waana muxuu ahaay idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan leh aad halkan u timideen degmooyinka maanta la wareegaya agabka nadaafadeed. waxaan maanta guddoonsiin doonaa agab nadaafadeed isugu jira gaari gacanadii, farkeetooyinkii, badiiladii, dambiilihii degmooyinka looga shaqey lahaa. runtii waxaa dalab noo soo gudbisatay 3 degmo oo kale ah yaaqshiid, xamar jajab iyo cabdicasiis oo runtii maanta aan ku wareejinaynaa dalabkii ay soo dalbadeen si loo dardargeliyo oo kor loogu qaado nadaafadda iyo bilicda caasimadda muqdisho. waxaan diyaar u nahay xilli kasta inaan garab istaagno degmooyinka u diyaarka ah inay ka shaqeeyaan nadaafadda. dhammaan 17 degmana waxaan faraynaa inay adkeeyaan sidii looga shaqey lahay nadaafadda. waad ogtihiin 25kii bishii January wuxuu noo daafuray duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir ololada nadaafadeed oo magaalada caasimadda lagu nadiifinayo guud ahaanba iyo meelaha muhiimka ah. runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in aan ka shaqeyno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdii ay lahayd dibna aan u soo celino annagoo kaashanayna gudoomiyaasha degmooyinka ninkasta uu mas-uulka ka yahay degmada uu joogo. waxaan ka rajaynaynaa inuu iska xil saaro adkeeyo nadaafadda. nadaafaddu waa muhiim, qof kastoo bilaadan ay muhiim u tahay. magaaladiina muxuu ahay bilicdeedii dib u soo celinaysa. waxaan rabnaa in magaaladan ay la tartanto magaalooyinka la midka ah. waxaan rajaynaynaa annagoo fulinaynaa amarka duqa magaalada ee ahaa bulsho nabada iyo beled nadiifa in goordhow magaaladii ay noqoto meel aad u diyaarsan oo nadiifa oo qurux badan. marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan shaqada aan ayaga u hayno. agaasimaha waaxda bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka banaadir sharmaarke cadow tuuryare ayaa daawateen oo markaasi qalab ku wareejinayay mas-uuliyiinta degmooyinka yaaqshid, cabdulcasiis iyo xamar jajab oo ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir. doorashada madaxweynaha galmudug ayaa la filayaa in maalinka berri ay ka dhacdo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. guddoonka baarlamaanka galmudug ayaa isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxaana uu sheegay inay u soo diyaar garoobaan doorashada madaxweynaha markaasi galmudug xilli degmada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ay ka jiraan isbarbaryac siyaasadeed oo ku aadan in markaasi madaxii hore ee xukuumadda galmudug Axmed Shaakir uu sheegay inuu yahay madaxweynaha galmudug ka gadaal doorasho lagu qabtay sida la sheegay dhuusamareeb. doorashadaasi ayaana la sheegay inay qabteen garab isaga taageersan. waxaa dhuusamareeb ka dhacayay dibadbaxyo lagu taageerayo Axmed Shaakir hase ahaatee lama oga halkay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee galmudug inkastoo doorashada ee dowladda Soomaaliya ay qaybta ka tahay bari la filayo inay ka dhacdo galmudug. bixi nagala soo qayb galaan intaynu raacaan u diyaar garowno caawa inta hore loo seexdo waxaan u malaynayaa kaambeenkii waa la soo dhamaysteen
وصلاة الإيران استقالة أما الدعاء استقالة وتقنين مركا dad badan oo markaasi siyaasiyiin iyo waxgarad isugu jira oo Soomaali ah qaybtoodna galmudug ku abtirsada ayaa walaac ka muujinaya xaaladda galmudug ee xilligan ka taagan iyadoo madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday ee galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafna uu gaalkacyo ka sheegay in uu markaasi ka wada iyana doorasho kale waxaana markaasi cabsi la gelinaya ama walaac la gelinaya sida ay noqonayso galmudug مسؤولينta maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ay weheliyaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahayd waxa ay dhagax dhigeen garoon diyaaradeed oo Muqdisho loo sameeyo kaasi oo laga hirgelinayo deegaanka Maaxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe haddaba markii garoonkaasi la dhagax dhigay waxa baraha bulshada ku soo badanayay isweydiimo ku aadan halka garoonka laga dhisayo oo ah markaasi dhul ka tirsan Hirshabelle iyo sida ay ku suurta galayso in magaalada Muqdisho garoonkaasi ay yeelato waxaana soo baxaya weydiimo siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle iyo kuwa gobolka Banaadir qaybtood ay isweydiinayaan oo ku aadan mashruucaasi dad badan ayaa isweydiinaya sababta garoonkaasi loo geeyay meel 45 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kana baxsan xuduudda gobolka Banaadir halka sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ay qudooda weydiinayeen xildhibaan Maxamed Colow Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray hadal celinta ku aadan garoonkaasi laga sameeyo deegaanka Maaxay waxana uu sheegay in Maaxay ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe isla markaasina aanu jirin afti loo qaaday oo lagu siiyay in ay kamid ahaato gobolka Banaadir waxana uu markaasi baraha bulshada uga raay dhiibtay dad badan oo ka tirsan Soomaalida qaybaheeda kala duwan haddaba aan idin xusuusiyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa maalinkii shalay ahayd markii halkaasi uu tagay waxa uu sheegay in garoonkaasi shacabka markaasi Hirshabelle iyo dawladuba ay markaasi siiyeen maamulka gobolka Banaadir in ay ku dhistaan garoon Muqdisho laga xukumi doono kaasi oo markaasi laga dhisay deegaanka Maaxay madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in ay ka celin doonaan inay dadku deegaansadaan si loo fuliyo dhismaha garoonkaasi wax kasta ee horumar u ah ummadda Soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaayo magaca madaxweynaha iyo magacayga iyo guud ahaan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo bulshooyintaba waxaan raalli ka nahay aeroboor caalamiya in laga sameeyo Hirshabelle gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe degmada Warshiiq inuu qabtaan raalli ka nahay waana soo dhaweynaynaa waxaana naga go'an haddaan nahay maamulka iyo bulshada inteeda kaleba inaan si maaragtay mutadawacnimo aan ku shaqeyn Cali Guudlaabe Xuseen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay markaasi sahminta mashruuc garoon Muqdisho ay leedahay loogu dhisayo deegaan hoostaga Warshiiq oo markaasi lagu magacaabo Maaxay waxa kale xusid mudan in warbaahinta qaar ay يعني sheegeen in deegaanka laga dhisay garoonka uu yahay duleedka magaalada Muqdisho hase ahaatee waa uu ka baxsan yahay xuduudda gobolka Banaadir waxana uu ku yaala duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka xogta aniga oo shaashaha ayaa idin la socodsiinaya SBS ayaad ka daawanayseen barnaamijkan barnaamij xigeentan ku kulmi doono aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tagaynaa warsan iyo weersan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh